habka ay aad ugu hooseeyo ama ma cabsi baan dhihi karnaa abu cabsi ma dhihi karo hirgaba ay haayo waan xanuunsanahay waan ka joogaa hirshaba loo dheelays inaan u jeedo wayahay markana waxaan dabcan wareysanayaa gabadhaan oo ka mid ah taageerayaasha xulka hirshabeelle oo galabta la ciyaari doonta jubbaland walaashay soo dhawow marka ugu horeysa magacaaga waa dhawa abu magacay mariyan maryanay galabta xulkaagu waxa uu la ciyaarayaa jubbaland waa u soo diyaar garowday calankii hirshabeelle maasha allah iyo fanaaniddii waa ku soo labisatay ka waran dareenkaaga wallaahi abu garoonkan guuli guuldare iyo bareeja baa loo imaadaa saddexda wejwejigaa ka qaadana inaan qaadana meeshan u fadhinaa waxaa rajaynaynaa inaan guulaysano oo jubbaland aan ka harsan maanta insha allah codka ay aad ugu hooseeya ma cabsi baan dhihi karnaa abu cabsi ma dhihi karo hirgaba ay haayo waan xanuunsanahay waana ka joogi waa hirshabeelle loo dheelays inaan u jeedto maasha allah allah ku caafiyo waxaan rajaynaynaa guulan ku rajaynaa jubbaland ka waran awooddooda markaad fiirisid iyo xulkaaga markaad isku fiirisid abo markii hirshabeelle loo fiiriyey waxay ka awooddeentaa malahan kulanki daraad qofkii daawaday waan ka banooni fiicneen waan ka nasiib badneen laakiinse ayagoo nasiibka saacidmahano anaga jaani sideen oo ka faa'iidaysabeen laakiin ayagu bay ka faa'iidaysteen waxaan leeyahay waa hirshabeelle xilka ugu mucjisada badan oo toddoba dhibcood ku hogaaminaya iyagoo hal marna aan badan marka taas ma laga yaabaa inay u suurtageliso koobkaba inay jawaar ay ka dejiyaan abo horta nidaa ka hadlaa hirshabeelle daqiiqad walba garoonkaas inay waxay diyaar u tahay ee ciyaarto saddexdii dhibco horena waxaa laga ciyaari waayey dadka dhibcaha laga qaaday saddexdii dambena dee hirshabeelle diyaar ay u ahayd inay ciyaarto dhigeena ayagaasi oo yacni ka baxeen tartanka maahano marka mar walba hirshabeelle waxay u taagan tahay inay ciyaarto ninka ciyaari waayen dhibciis waa loo qaadanaa wiilasheena ma taqaanaa ciyaarta waxaa u dheer waa ducaysan yihiin waa usoo ducaysay aad baa mahadsantahay.